kala dhacdo oday aad erahaayo aan ahaa allah u naxariiste oo aad nin u shaqo badan ahaa maal badanna lahaa ayaa halahays wuxuu lahaa maalmaha adag soomaalidu beriga magunbay isku qabsan jirtay ay ku ficiltami jirtay marka halahays wuxuu lahaa waa maalintaan u shaqaysan jiray intuu dhigo waxaa la ysku haysto oo dhan ayuu odhan jiray waa maalintaan u shaqaysan jiray waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay maanta madaxweynahooda hortiisa madaxweyne ku-xigeenkooda hortiisa inay ka yidhaahdaan waa maalintaan u shaqaysan jiray waxaan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa iskaalmaysigeenna iyo inaynu nahay qaar marka qaar innaga inaga midi tan oo kale ku dhacdo inay kuwa kalena markaa u kacaan oo ay markaasi gacan qabtaan waxaa la tijaabinayaa baan isiri malaa inaynu nahay ummad markii ka dunto dib u dhisan karaya sidii ay dhaayirkiiba markaa aynu u dhisanay waxaana caawa de aanu arkaynay deeqsinimadiina waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha allahu tacaala dib u dhisan doona halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan halkan fariin ka diro waa bil rabadaan maalmo adag baaynu ku jirnaay oo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay waxaa si jiray in maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibta ina haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato inay mid ahaato inay isgarabsato inay gamcaha isqabsato inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato kuwa aan caqligoodu ama saynu u fikirayn aanu fikirahayn waxaan leeyahay waa rabadaan dadkeennaa dhibaataysan nama mudna in laysku dulqabsado qof walba wuxuu samayn karay un ha sameeyo ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa maalmo wanaagsanna way iman doonaan ganacsatada halkan joogta ducada culimmada iyo madaxda labaduba waa laba duco oo weyn waan idiin ducaynaynaa waxaan idinku ducaynaynaa maalka aad bixiseen mid kaloo ka fara badan in ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale idinka siiyo oo aydaan dareeminba inaad wax bixiseen fariinna ay u noqoto deeqsinimadiinu adduunka oo dhan iyo ummadaha geeska afrika ku nool gaar ahaan inaynu fariin u dirno fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale isgarabsada ilaahay idankii kuweyna dhibtu gaadhina ilaahay baa laabaha loo siin doono maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doona inuu ilaahay marka horeba maalka siiyey ku kaloo badanna ilaahay siin doono innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay war maalmahani waa maalmihii laysgarabsan jiray laysbabar istaagi jiray hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya in ummadda laga daayo weeye tashuushka in laga daayo weeye nin kastaaba intuu qaban karaya inuu qabto weeye jeebka in gacanta la geliyo weeye inaan waxba lala hadhin weeye in madaxweynaha qaranka oo hawshan hogaaminaya inaynu ku gacan siino weeye inaynaan waxba kala hadhin weeye talada kala hadhin weeye adduunka kala hadhin weeye dee midmidka dhangagaalaha ee halkaynu u socono meelahaynu soconna kaana ilaahay baynu habaari mayna ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu soo baydho oo waddada wanaagsanaynu hayno ee ummaddan masaakiinta dhibtu gaadhay aynu ugu gargaarayno inuu noola gargaaro waan idiin wada ducaynayaa wasalaamu calaykum waaw dadweyne waxaan idii hayaa sacad bushaaro oo ku yaala magaalada ganacsiyeedka togwa jaale sacad waxaa uu idii hayaa kariimyadii jidhka iyo kuwii timaha saliidii timaha la marinayay shaambooyadii timaha lagu meydhayay noocyadoodii oo kala duwan cadaradii ragga iyo dumarka cadarkii dumarka ee jidhka noocyadooda kala duwan cuudkii iyo uunsigii guriga lagu shidayay oo iyaguna kala duwan jilmad iyo tafaariiqba dhammaantood waxaad ka helaysaa sacad bushaaro oo ku yaala suuqa bartamaha togwa jaale waaw ha moogaanina dadweynow kala soco oo kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran sacad bushaaro